cadaadis kaga yimid beesha caalamka iyo dowladda Ethiopia ayaa ku qasabtay in maamul goboleedka Puntland uu kala baxo gabi ahaanba ciidamadiisii fariisimadiisii 11-ka ahaa ee ku yaalay maamulka fadhiidka ee Khartoum State. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan falanqeyno sababta xilligan keentay inay Puntland gabi ahaanba kala baxdo ciidamadeedii. Dowladda Kenya oo ku gacan sayday codsigii ay Soomaaliya ku doonaysay in ay ku heshiisiiso dowladda Ethiopia, taasi oo shuruud kaga dhigtay inay marka hore Soomaaliya aqbasho in gebi ahaanba ay ogolaato Somaliland in ay heshiiskaasi la gasho dowladda Ethiopia. Arrimahaasa rabnaa inaan barnaamijkeena ku falanqeyno. Marka hore barnaamijka soo dhowow, meel fog naga gaadhsi, kuna soo bir haddii aanad kanaalka ka mid ahayn. Sida aad warbaahinta ka argaseen, maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu kala baxay 11 fariisin oo uu ku lahaa gobolka Sool, halkaasi oo ujeedadoodu ay ahayd inay ka difaacaan magaalada Garoowe ama Puntland ama in Soomaaliland haddii ay qabsato gobolka aanay soo gaadhin bartaasi. Maamul goboleedka Puntland ayaa caddaystay in uu u heeliyey maamulkii ama qoladaasi huwanta ka mid ahaa, isaga oo dagaal adag la galay Somaliland intii ay dagaaladii laascaanood socdeen. Sidoo kale beelo isbahaysanaya oo loo yaqaano beelaha harti, khaasatan beelaha majeerteen, ayaa iyaguna gobolkaasi yimid. Laakiin dowlad goboleedka Puntland waxa ay siinaysay ciidamo iyaga ka amar qaata oo ciidanka ugu badnaa maadaama aanay beeluhu ka lug bixi karin in ay bixiyaan kharashaadka iyo lacagaha ku baxaya ay intaa leeg. Haddaba gebi ahaanba ciidamadii ka joogay Puntland ayay kala baxday iyada oo u yeedhay Garoowana loogu yeedhay dhammaan ciidankii. Waa maxay sababta haddaba keentay? Cadaadis baa jiray ballaadhan oo kaga yimid beesha caalamka in maadaama uu gobolkan yahay gobol khatari ka soo socoto laguna daray khadka cas ama xaalad aad u adag. Sidoo kale waxaa jira nimankii ama meeshaasi khawaarijtii ayaa saldhigyo cusub ka samaysatay, sidaan horeyba ugu soo gudbinay barnaamijyadeenii hore. Nimankaasi ayaa aad ugu sii faafay, meeshi waxay noqotay meel baxa la galeena oo cid kastaa timid oo ay ma aragtay waxyaaba ka waaweyn ay halkan ka soo socdaan. Sidaa awgeed waxaa la yidhi Puntland maadaama idaan gobolkan maamuli karin, maamulkiinuna aanu awood u lahayn inuu wada qabsado, hubkii gacanta lagu haysto, wax kasta ay ka dhici karaan, waxaa la yidhi gebi ahaanba waa inay dowladdii Soomaaliland ee waxan maamuli jirtay taqaanayna lagu celiyo. Gobolka Sool inta ugu badan Soomaaliland baa ilaa hadda maamusha maadaama oo uu yahay gobol aad u weyn, laakiin magaalooyinka Laascaanood iyo Xudun iyo magaalooyinkaasi ayaa gacanta ka baxay. Siday doontaba ahaatee, dowladda Ethiopia dhowaan waxay u yeedhay waxay tagay maamulka Puntland wasiiradooda arrimaha dibadda iyo kuwaasi kulanmadii iyo waxyaabihii maadaama ay isqabsadeen arrimihii dastuurkan dowladda Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxay keeneen inay dowladda Ethiopia u yeedho. Arrimihii ugu waaweynaa ee lagala hadlayna waxaa kow ka ahaa inay ciidamadooda kala baxaan gobolka Sool, iyagoo heshiiskaasi fulinaya ayay kala baxeen. Sidoo kale dowladaha Imaaraadka, Ethiopia, Ingiriiska iyo Mareykanka iyo dowlado kale ayaa ku qasbay in halkan lagu celiyo Soomaaliland arrintoodana ay kala baxaan. Sidaas ayay horta ciidamada Puntland u kala baxeen. Sidoo kale ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyaguna aad iyo aad isku qalabeeyey, dhammaana gobollada oo dhan, garba siman gobolka oo dhan sidaa isugu qaybiyey. Waxaad ka warhaysaan in uu jiro ciidamadii oo dhan halkaa laisugu keenay, xaalad colaadeed oo aad u adagna ay halkaa ka taagan tahay. Dowladda Ethiopia iyadna waxay soo dhoobtay dhammaan xuduudaha uu gobolkaasi la leeyahay dhanka Ethiopia, oo ah xuduudda ugu dheer uu gobolku la leeyahay dowlad ka baxsan Soomaaliland iyo Soomaaliya. Gobolkaasi xuduuddaasi uu la leeyahay ayay soo dhigeen sida magaalooyinka Buurhoodle, Saaxdheer, intaasoo dhan ciidamada Ethiopia, iyagoo ka shaki qaba inay khatar halkaasi ka timaado ama barnaamijkan MOU-ga ay waxyeelo ku keenaan, maadaama oo niman khawaarijka ay soo dhex mari karaan ama halkaasi la isyiraahdo loogu marmarsoodo in la yiraahdo Ethiopia wax laga xoreynayo. Dowladda Ingiriiska ayaa dhowaan halka ku baahinay inay ku dartay liiska cas gobolkaasi Sool oo ay muwaadiniintoodu u safri karin khatarna ku tahay. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday waxaa la isla gartay in gacanta Soomaaliland lagu celiyo, Soomaaliland sideedaba ay soo taabato gunta iyo gabagabada
gobolkaasi xuduuddeedana ay soo xidho somalilandna ay ku noqoto ciidamadeedii fadhiisnimadii waxa la leeyahay markaas 18 May wixii ka dambeeya ayaa hawshaasi dowladda somalilan bilaabi doontaa markii hore ciidda kadib baa lagu waday laakiin hadduu weerarin xooga ka yimaado sida ay iyagu baahinayaan in la weeraro bay rabaan somalilan oo halkii laysku habarwacdo oo tallaayadu qiyaadho sidai doontaba haatay wararka kasoo cusboonaasnaada bartan aanu kusoo gudbin doonaa halka nagala soco nala joog kula soo bir dhanka kale dowladda kenya ayay dhowaan waxay waday waanwaan ay isugu soo dhaweyneyso dowladda soomaaliya iyo dowladda kale ee federaalka ethoobiya waxa ku jiray waanwaantaasi dowladda jabuuti oo iyagu qaabka ay ugu hadlayeen ay ahayd in igad ahaan la isugu soo dhaweeyo ethoobiya ayaa horay aan xirar ay igad lahaayeen ka dhacday maadaama oo jabuuti iyo eritriya dowladda soomaaliya yara taageersan ay halkaa ku jireen ugu dambeynna haddaba dowladda kenya sida ay qorayaan saxaafadda ugu waaweyn caalamka iyo africa iyo sida ay qorayso wakaalada wararka Reuters iyo jaraa'idka african news iyo saxaafadda kale kasoo baxda africa ay qorayaan waxay ciwaan uga dhigeen kenya oo soomaaliya usoo jeedisay inay aqbasho heshiiska ay somalilan la gelayso arintaana ay faraha kala baxdo markaas ayaanu idin heshiisiinanaa ethoobiya arrimaheegana aanu galana waa dharbaaxa kulul oo ku dhacday baa la leeyahay mar kale soomaaliya kenyana si toosa waxay ugu sheegtay in ay bad u baahan tahay meel ay ka gaadho dowladda ethoobiya aanay xaq u leedahay populationka 110 milyan meel ay wax uga soo galaan oo deked ay saami ku yeelato ama ay kiraysato sidoo kale saldhigga military ee ay ka samaysanayso wax u diidi karaa ma jiro sida ay saldhigyada military ee kale ee caalamka ay uga samaystaan somalilandna dhibaato taasi kuma aha waxaas oo dhan kenya runtay u sheegtay waxay tiri arrintaa faraha kala baxa halkaana dowladdii jabuuti oo iyadu ku faanaysay inay igar awood u leedahay dowladdii ethoobiyana ku qasba saraa waraaq toosa ayaa loo diray waxaana loo sheegay in gebi ahaanba ay arrimahaasi faraha kala baxdo aanay qun yar socoto haddii kale ay dharbaaxa kulul kala kulmi doonto dowladda ethoobiya arrimahaasi waxay ku keeneen dowladdii soomaaliya inay heshiiskiiba arrimihii hoos u dhigto hoosna ay u oydo sidoo kale haddii ay kenya iyo ethoobiya mar wada colaysatana waxaa khatar ku ah maadaama dowladda ethoobiya ay haysato ciidamada ugu badan ee jooga halkaasi oo marka loo eego ciidamada atmis ama amison marka laysu daro ay ka badan tahay ciidanka ethoobiya oo keliya ka jooga inay khatar kale ku tahay haddii ay soomaaliya sii wado dagaalkaas ugu dambeyn dowladda soomaaliya waxaad moodaa inay hoos u dhigtay arrimihii oo dhan oo ay leedahay somalilana dhinacii hawada bal horta bal xal ha laga gaaro dhanka kala in xal laga gaaro arrintan MOU-ga iyo waxyaabahan bal hadda uun og halana siiyo waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa in dhinac walba lagaga soo adkaaday igar lagaga adkaaday african unionkii waadigii ogeyd laguma soo hadal qaadi kale layidhi caalamkii oo dhan wuxuu leeyahy ethoobiya waxay u baahan tahay meel ay ka bayaamush jirto arrintana waa arrin dhaqaale oo gobolka oo dhan usoo hoynaysaa sidoo kale somalilandna haddii ay khatar kale sii noqoto ama ay dagaaladan barigu saameeyaan waa meesha keliya badda cas marka la yidhaahdo ugu dheer caalamkuna ma rabo arrintaasi waayo howlo ka waaweyn baa socda dagaalada waad ogtihiin ka socda bariga dhexe xaaladaha jira haddii markaasi eritriya qasan soomaaliya oo qasan dhankan kale meeshii la odhan jiray yeman oo qasan haddii somalilandna ku biirta waxaa la leeyahay khatar kale ayaa iman karta marka waa in la xaliyo arrimahaasi oo dhanna somalilan gacanta loogu soo celiyo saldhigyo waaweyna laga furto berberiyo eriyada waa guulaha ugu waaweyn ee ilaa hadda ay somalilan kusii socoto barnaamijka sheergareeya meel fog gaadhsiiya aad baan idin salaama.